سيركو وزارت النعتن في يبيها جمهورية الصومالي لانو سوق قد مقالات عريقة بايامان تحارنت مامل كوكوب الكسنة كلها هدى قيبها كالتوان ورباهنتا وسيركو وزارت النعتن في يبيها حسين علي التعالى وفاهفاهنك بحية وجدد السعودة الكسائية كنت المامي مدوقو كرقول ايا حالات دقود يقوب القياسيدي وزارت سويلة وريق لهيد وكالت بيها وهرب مامولهاين قعان توقوها يين دولة تفاصي عما قولها الدقان كتقمد عريقة بو وعنا هذا الذي سيكمدها سيدتان waxaan u sidoo kale wasiirku sheegay in wasaaradda soo inta badan ilaalin doonto macdanta dalka waxaana inta badan ku dheeraaday sidii qorshayaasha horumarineed ee wasaaradisa iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn waxaa wasiirku bulshooyinka ku dhaqan gobolka Kanisana ugu baaqay sidii ay u laashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasilloonida dalka geesta kalena Maayir Ismaaciil ka magaalada Ceergaabo way barbar fadhiyaan xil dibadda ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo shir jiraayd maanta ku qabtay xaruntiisa maamulka degmada Ceergaabo ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta ku casumeen xaruntaasi isla markaana ay ku casumeen hoolka shirarka ee xarunta maamulka degmada balse aanu wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ka soo qayb gelin waxaan sidoo kale uu maayir ku sheegay in sharci ahaan iyo golaha deegaanka uu dastuur ku baneeyay inay wakaaladda biyaha iyagu ay gacanta ku hayaan waxaana uu sidoo kale uu sheegay in haddii la bedelay dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland loo soo sheego bulshooyinka ku dhaqan dalka isla markaana loo mariyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta waxaana ugu dambeyntii uu maayir ku sheegay in wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta uu khalkhal gelinayo nabadgelyada gobolkan gobolkan oo ahaa gobolka ugu xasiloon gobollada Soomaaliland iyadoo ay golaha deegaanka degmada Ceergaabo ay gacanta ku hayeen biyaha magaalada ayaa ay maalinnimadii shalay ahayd uu soo gaadhay wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdinaasir Khaalid Siciid telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel magaalada Ceergaabo